بسم الله الرحمن الرحيم مرك لكو سو دواده برنامجكني فكره دي بوك ان هاد بيدن كلو وداغي جيري ميد كميد بوكتا قيمه بدن ان اخريي ان اسلي هي دتكونا وحبي كفايديان تضباطكم حان جعل هاينا ان دي لو وداغو ان بوك وقري براين تريسي بوك رنتي ادو فر بدن بانك اخريي حانو ملاينيا بوكتا انو كا اخريي ان غاريان ilaa soo dumeeyay buug inaan ka akhriyay sanadihii la soo dhaafay bartana hamalayn in kula wadaagay buug hore uu leeyahay oo la yiraahdo Ida Frog Brian waa Canadian waa qoraa bachelor-kiisa waxaan maraynaa inuu cilmi nafsi ku qaatay MBA waxaan maraynaa master-kiisa ku qaatay master's in business administration runtii waa macallin aad u qiimo badan wax badan baan ka bartay sanadihii la soo dhaafay buuggan wuxuu ka mid yahay buugtiisa ugu dambeeyay wuxuu qoray 2010kii walow buug fara badan soo saaro 2010kii waxaa ka dambeeyay muddo aad u fara badan wuxuu qoraa sanadkii kulaysan ka maqlay dhowr jir isagoo sheegaya sanadkii la afar buug buu soo saaraa marka ciyaar ma aha waan ina qoon u leh muwaadiicdan uu ka warramayo buugga waxa la yiraahdaa No Excuse waa buug ka warramaya awoodda ay leedahay self-discipline-ka ama naf xakamaynta, naf leylinta hadba saad dhihi karayso qodob runtii aad muhiim u ah buu kaga warramaya haddaan ku horeeyo markii ugu horeysa wuxuu leeyahay guusha aynu wada raadinayno waa wax la saadaalin karayo waa wax waa predictable waa la odorosi karaya muxuu uga jeedaa wuxuu leeyahay haddaad doonayso inaad guuleysato wuxuun inaad ku guuleysato wuxuu doonaba ha ahaadee raadi cid samaysay oo waxa ku guuleysatay deetana jidkoodii qaad tubtii uu maraynayo istaraatiijiyadii ay ku gaareen heerka qaado oo samee way wuxuu leeyahay haddaad eegto qof kasta oo guuleystay waxaa jira wax kala duwa dadka caadiga ah iyo dadka cudamada ah ama haddaan si kale u yidhaahdo dadka heerka gaaray iyo dadka iska caadiga ah ee nolosha caadiga ah ku nool ee aan noloshooda waxba ka bedelin waxaa jira wax kala duwaya jira oo aad arki karayso haddaad eegto dadka guuleystay waxaad ogaanaysaa inay wax ay jiraan ay sameeyaan wuxuu leeyahay qof ku guuleystay waxa aad doonayso wadadiisa raac way ku fududeynaysaa sideedaba inaad wax ku guuleysatay dhowr wada loo mara mid waxa weyn ilaahay subxaanahu wa tacaala kugu ilhaamiyo haddaynu ka soo qaadno 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ilaa 10 haddii lambarka guusha ee la garaacayo uu yahay 1, 5, 7 hadduu yahay waxaa laga yaabaa marka hore inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kugu ilhaamiyo oo uu ku salaansiiyo afartan lambar ee tilmaanay ee guushaada sababta uu noqon karaysa arinta labaad ee wadada labaad ee lagu guuleysan karayo waxa weeye qofku inuu ka caakufo oo uu the hard way uu ku guushan ku gaaro yani waxaan ka wadaa inuu isku dayo wax walba uu kufo uu kaco uu marba wax tajrubeeyo laakiin waxa way aad bay u adag tahay oo the whole way bay kaga baahantahay inaad samayso waqti fara badan bay kuu qaadanaysaa wadada saddexaad waxa way ay ugu fudud waqtigana ku soo ururin kareysa waxa way inaad raadiso cid ku guuleysatay waxa aad doonaysaa inaad ku guuleysato waxa aad doonaysaa inaad ka gungaado cid wadada qaaday oo kaaga horeysay oo raad ka tagtay oo raadkoodii intada raacdo aad gaari karayso meesha ay gaareen marka wuxuu leeyahay dadka waxa aad doonaysaa inaad gaado raadi dadka gaaray yoolka ee xaqiijiyay ee raadka ka tagay deetana raadkooda raac hadday buug ay qoreen ay tahay haddii ay tahay muuqaaladooda inaad daawato hadday tahay taariikhdooda inaad wax ka akhriso hadday yacni haddaad fursad u heli karaysa inaad la kulanto oo la fadhiisato
aad baa loo dayacaa dhalinyaro badan waxaad arkaysaa raba inay ganacsiyo ay sameeyaan iyo hanti inay yeeshaan haddana neighborkooda uu yahay ama qofka deriskooda uu yahay nin businessla oo ganacsi ku jira maalina intuu u tago ma odhanayo ganacsigan baan u baahanahay inaan ganacsi furtaan u baahanahay inaan ganacsada noqdaan u baahanahay tubteen loo maraa waxan hal sidee fikrad ganacsi lagu helaa maxaa liiga baahan yahay oo xirfada ah si aan ganacsado wanaagsan aan u noqdo oo successfula marka raadi sidoo kale haddaad doonaysa inaad aragto qofaan successful haddaad eegto dadka successfulka aan ahayn waxaad arkaysaa waxyaabo parents ay ka wada midaysan yihiin dadka successfulkana haddaad eegto waxaa jira waxyaabo parents oo ay ka wada midaysan yihiin oo aad tilmaami karayso ood odhan karayso waxaa iyo waxaa iyo waxaa iyo waxaa ayaa guushooda u ahaa sabab laakiin nasiib xumo dad far badan waxay ku nool yihiin wax uu Brian Tracy uu ku magacaabo buuggiisana uu ku tilmaamayo uu leeyahay someday aya yacnii qofku wuxuu leeyahay maalin baan rabaa inaan ganacsada noqdo maalin baan rabaa inaan buug qoro maalin baan rabaa inaan noqdo tababare maalin baan rabaa inaan noqdo muxuu ahaa qof siyaasadda gala oo hogaamiya oo bulshada hogaamiya maalin baan rabaa inaan maalin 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 siduu maalinba maalinta ka dambeysa dib ugu dhiganayo unbuu wuxuu arkayaa cimrigiisiiyo tegey deetana markaas wuxuu gelayaa qoomamo ilaa laga yaabo inuu qoomamaha isagoo qoomamada ku jira inay tii rabbi u timaado marka wuxuu leeyahay someday aisle intii aad ku jiri lahayd raadi dadka nolosha ku guulaystay wadadoodii iyo waxa ay sameeyeen istaraatiijiyadoodiina qaad si aad u gaadho waxa aad doonayso ha sugin buu leeyahay fikrada saddexaad ee runtii muhiimka buuggan ka faa'iiday waxa weeye cabsida inta badan wuxuu tilmaamayaa wuxuu leeyahay cabsidu ficil la-aantu waxay tarmisaa cabsida baqdintay tarmisaa oo waxaa laga yaabaa qofku inuu waxyaabo fara badan buu doonayay inuu sameeyo deetana wixii baa isbiirbiirsaday ficil badan ma aanu qaadin marka dambe waxaa laga yaabaa inay ku abuurto walwal uu dib isagu isu eego u qoomameeyo walwal iyo walaac fara badan mararka qaarkoodna ay ku kalifi karayso gaadhsiin karayso heer depression inuu maaragtay qaab quuseed uu ku dhowaado marka wuxuu leeyahay ficilka wuxuu dawo u yahay baqdinta wuxuu dawo u yahay walwalka iyo walaaca runtii waa arin aadna runtii muhiim oo daraasaad fara badan oo cilmi nafsiya ayaa jira oo ka dambeeyey buuggan intuu qoray kadib aan meelo fara badan ka akhriyey haddaad doonaysa inaad walwalka iyo walaaca iyo baqdinta aad ka baxdid ficil qaad ficil samee maalin walba isku day inaad wuxuun ka qabato wuxuu doonaba ha ahaadee tallaabo ba ha ahaatee waxa aad doonayso ama howlaha isu kaa biirbiirsaday ee aad muddada dheer dib u dhiganaysay ee isu kaa gaadhgaaray ee walwalka iyo murugada ku gaxaya maalinba tallaabo qaad maalinba wax qabo wuxuu kaloo tilmaamayaa inaanad sugin inta aad ka dareemayso ama ka helayso xamaasadii aad waxa ku samayn lahayd wuxuu leeyahay do it anyway si kastay noqotaba muudkaagu si kastuu yahayba xaalad kastoo ku sugan tahayba xamaasad la-aan iyo xamaasad badanoo aad haysaba labadaba tay noqotaba samee buu leeyahay oo maalin walba ficilka qaad qofku inuu wax bilaabo xamaasad bay leedahay oo qofku waxaa aad bay u fududahay qof waliba inuu wiyaga ugu horeeya ama todobaadka ugu horeeya inuu joogteeyo wax uu bilaabay laakiin muddo kadib waxaa bilaabata qofku inuu xamaasadii waayo deetana dadku halkaas inta badan kaga hadhaan dhowr waxyaabood bay laga yaabaa inay bilaabaan xamaasadii bay waayayaan mid walba barti bay kaga tegayaan wixii baa isku biirbiirsanaya hadhowna gaadhsiinaya heer uu isagu quusto oo wixii uu ku dhici waayo inuu hore usii dhaqaajiyo dadka guulaysta ama dadka horumarka gaadha ama dadka waxqabadkooda farabadan iyo waxsoosaarkooda ma sugaan inta ay ka dareemayaan xamaasad wixii ay rabaan inay qabtaan xaalad kastay ku sugan yihiin waxay isku dayaan wuxuun inay ka qabtaan marka ha sugin intaad xamaasad ka helayso laakiin isku day inaad hadba wixii karaankaaga aad ka qaban karayso inaad ka qabato buug wuxuu qaybinayaa ilaa saddex qaybood oo waaweyn buu qaybinayaa qaybta hore wuxuu kaga warramayaa qofka iyo guusha wuxuu kaga warramayaa qaybta labaad naflaylinta
iyo muxuu haduu doonayo qofku inuu ganacsada noqdo ama uu lacagtiisa ama hanti uu yeesho. Qaybta saddexaad waxa kaga warramaya naflaylinta iyo saameynta ay ku yeelan karayso qofku inuu nolol wanaagsan ku noolaado. Waxyaabaha runtii muhiimka aan buugga ku jira waxaa ka mid ah qaybta hore ku saabsan personal successka iyo self disciplineka, karakterka qofka, shaqsiyadiisa qofka, shaqsiyadiisa waxa adkeeyo qawi ka dhiga ama khafiif ka dhiga waxa weeye hadba ficilka uu sameynayo, waxqabadkiisa iyo wax soo saarkiisa. Abraham Maslow oo ahaa caalim weyn oo cilmi nafsiga ayaa wuxuu odhan jiray yacnii maskaxdeenu mar wal wax ka wax walba aynu qabanayna way rajisar karaysaa. Either plus one wax wanaagsan baad qabatay, maskaxdaadu waxa wanaagsan baa kusii dambeynaya raadinteeda. Wixii aad rabtay inaad qabataad qaban weyday saameyntaasi maskaxdaada kusii reebaysaa. Idan wax waliba maskaxdeenu ku rajisar karaysaa ficil kastood sameynayso. Marka waxaan uga socdaa arrintan haddaad doonayso inay shaqsiyadaadu iyo kalsoonida naftaadu iyo self esteemka islahan weynidaadu inay kor u kacdo oo aad kalsooni naftaada ku qabtiyo awoodahaaga, waxaad u baahan tahay inaad naftaada ixtiraamto. Sidee naftaada aad u ixtiraamisa? Wixii aad tidhi waan sameynaya waa inaad samaysid. Xaalad kastood ku sugan tahay, wixii aad tidhi waa sameynaya waa inaad samaysid. Yani is ixtiraamka ugu wanaagsan qofku naftiisa ixtiraam waxa weeye waxa isagu isku leeyahay naftiisa uu ka ballan qaadayo inuu sameeyo kalsoonidaada korbay u kacaysa. Waxaa ka mid ah lacagta iyo self disciplineka. Marar badan lacagta wayna soo gashaa hore inuu ka isticmaalna, nafteena ma xakameyno. Waxa ugu horreeyaan kusoo gadanaa laakiin qofku si uu lacag u tabco ama hanti u yeesho ama uu lacag u weeleeyo wuxuu u baahan yahay inuu naftiisa xakameeyo. Arrimaha kale ee muhiimka iyadana waxaa ka mid ah waxaa ku jira qoyska oo kale iyo naflaylinta muhiimadda ay u leedahay. Xaaskaaga, habka aad ula dhaqmaysid, wax badan oo ka mid waxay u baahan tahay in naftaada aad ka xakamayso. Cadhada muxuu ahaa canaanta hadallada qallafsan eed xaaskaaga ku odhanayso ama saygaaga aad ku odhanayso, waxaasoo dhan wuxuu baahayay nafta marka hore inaad kusoo tababarto. Ubadkaaga habkaad u barbaarinayso iyadana waa la mid. Wuxuu ka warramayaa ilaa iyo 21 chapter buu buggu ka kooban yahay oo saddexda qaybood ee waaweyn uu qaybinayo. Qayb waliba 21-ka chapterna wuxuu ka warramayaa, chapter walba wuxuu kaga warramayaa wax ka mid ah nolosheena iyo sidii aynu naftiina ugu laylin lahayn ama ugu xakamayn lahayn inaynu waxa sida ugu wanaagsan aynu u qabano. Marka waa buug runtii aada u weyn, aada u cudoon. Muqaalkan yarna de kagama soo geyon karayno. Insha Allah mar kale aanu qaadaa dhigi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Laakiin inta ka horreysa waxaan rajeynayaa inaad akhrisaan buugga. Wuu cusub yahay, PDF kuma heli karayo. Haddii jirto cid PDF ku haysa, hoos way nagula wadaagi karaysaa ama linkigiisa nagasoo diri karaysa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Aad baad u mahadsantihiin daawashada aad daawateen. Waan idinkaga mahadcelinayaa inaad barnaamijka runtii aad la socotaan. Dhiirigelintiina iyo talooyinkiina wanaagsan runtii aad bay muhiim iigu yihiin. Aad baad u mahadsantihiin. Inta maanku gaajaysan yahay, guuli waa weli. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.